saaxiim, kulan wacan oo wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan Mareykanka caanka ahaa oo geeriyooday dad badan oo ay suurtagal tahay inay ka barakacaan deegaanka Idlib ee dalka Suuriya, internetka oo dib loogu soo celiyo bariga Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idin qarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxa uu noqonayaa xildhibaan Mareykanka caanka ahaa ayaa geeriyooday. Qoyska Senator John McCain oo 18 jir ahaa ayaa shaaca ka qaaday inuu geeriyooday kadib in muddo uu la ildarnaa xanuunka dilaaga ah ee loo yaqaano kansarka, kaasoo kaga dhacay dhanka madaxa. Horaantii isbuucan ayuu iska joojiyey daawada uu qaadan jiray xanuunka hayay, sida ay sheegtay xaaskiisa, waxaana ay taasi dad badan u fasirteen in uu soo dhowaaday xilligii uu dhiman lahaa oo ay dhaqaatiirtu qoysaska taageen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka tacsiyadeeyey gelida senatorka, waxaana uu qoraal u soo dhigay boggiisa Twitterka uu uga tacsiyadeeyey gelida ku timid senatorkan. Senator John McCain iyo Madaxweyne Trump oo labaduba ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ee Republicanka ayuu xiriirkooda wanaagsaneen, waxaana warar dhowaan soo shaacbaxay ay sheegayaan in uu ka dardaarmay John McCain in duugtiisa lagu casuumin Madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale waxaa tacsi diray dad badan oo caan ah oo adduunka dacaladiisa ku kala nool, waxaana ka bida madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa. John McCain ayaa kasoo qayb qaatay dagaalkii uu Mareykanka la galay dalka Vietnam, waxaana uu ahaa senator kasoo jeeda gobolka Arizona oo xilkaasi haya tan iyo sanadkii 1987. Waxaa si aadan loogu xasuustaa tartankii madaxtinimo ee uu la galay doorashadii 2008 madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. William Snyder oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa u sheegay Al Jazeera in John uu lagu xasuusan doono waxyaabo badan, wuxuuna sheegay inuu ahaa nin karti shaqsiyadeed leh mar uu la hadlay TV-ga carbeed ee Al Jazeera. John McCain ayaa naftiisa u horay dalkiisa iyo militariguba, wuxuu ahaa nin aan runta ka baqin. Waxa aad loogu xasuustaa in uu ahaa shaqsi aad runta kaga gaban, ayuu yiri. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dad badan oo ay suurtagal tahay inay ka qaxaan deegaanka Idlib ee dalka Suuriya. Ku dhawaa 3 milyan oo reer Suuriya oo ku nool gobolka waqooyi galbeed ee Idlib ayaa ka cabsi qaba weeraro ay suurtagal tahay in lagu qaado xukuumadda deriska ee Turkiga ay uga digtay inay sababi doonto masiibo bini'aadanimo oo ballaaran. Idlib waa meesha ugu dambeysa ee mucaaradka ku haraya dalka, waxaana ku sugan qiyaastii 3 milyan oo qof oo kala bar ka mid ah dadka gudaha ku barakacay. Wararku waxa uu sheegayaa in tiro badan oo gaaraysa 2.5 milyan oo reer Suuriya ay isku dayi karaan inay u cararaan xuduudda Turkiga ee la xiray, taasoo abuureysa dhibaato cusub oo qaxooti ah. Waa haddii ay sii socdaan weerarada xoogan ee ka taagan qaybo ka mid ah deegaankaas. Jimcihii, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka digay warar suurtagal ah oo laga yaabo in mar kale ay ka dhacaan deegaankaas, waxaana uu shacabka waddankaas gaar ahaan kuwa ku nool deegaankaas ugu baaqay in ay mar walba feejignaadaan ay sameeyaan. Dad badan oo Idlib ku nool ayaa markii horeba ku noolaa nolol aad u adag, taasna waxaa ka sii daray markii ay soo baxeen digniino loo jeedinayo dadka shacabka. Qaybii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Markana qodobka xiga haddii aan soo qabto waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in arrinta Cabdi Maxamuud Cumar ay u taalo sharciga dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xalay kulan la qaatay saxaafadda maxalliga ee waddanka Itoobiya ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo iminka ka taagan dalka Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu sheegay in hubka laga dhigi doono ururada ay dhowaan gogosha nabadeed u fidisay dowladda Itoobiya
isla markaasna u qaabilsan arrintaasi ay la yegleeli doonto. Waxa ugu baaqay ururadaasi inay ku dagaalamaan qalinka iyo fikradaha ay qabaan. Mar wax lagu weydiiyey Abiy Axmed waxa laga yeelayo mustaqbalka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in arrintiisa ay u taalo sharciga iyo cadaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in luuqadaha maxalliga laga dhigi karo luuqadaha ugu waaweyn ee Itoobiya looga hadlo si loo helo jiil qof badan barta. Sidoo kale waxa uu wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha hadal baryahan la isla dhexmarayo oo ahaa inuu xanuunsaday markii uu joogay Mareykanka, wuxuuna ka jawaabay aniga maba ihi dadka isticmaala daawooyinka mana soo gato daawo, waxaan aaminsanahay jimicsi iyo isboorti. Ugu dambeyn Abiy Axmed waxa uu sheegay in dhibaato ay ka jirto xaaladka maamulada dalka Itoobiya isla markaasna guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi uu u xilsaaray ka shaqeynta dejinta xaaladaha ammaanka ee deegaanka xadka. Weli barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ayaanu dhex maquuranaynaaye. Markana qodobka xiga waxa uu noqonayaa tahriibayaal maalmo la hor taagnaa isla markaasna ku xayirnaa badda oo doonidoodu ay ku soo xiratay Talyaaniga. Muhaajiriinta oo ku xalibnaa markab joogay dekedda Siiliya muddo 6 maalmood ah ayaa loo ogolaaday inay ka soo degaan, taasoo soo abjartay ismarwaagii u dhexeeya xukuumadda Talyaaniga iyo dalalka kale ee ku jira midowga Yurub. Talyaanigu wuxuu diiday inuu ogolaado in muhaajiriintaas badankood ay soo degaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo halka la geynayo. Goor dambe oo Sabtidii ah ayaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu shaaca ka qaaday in tiro baadariyaal ah oo ay ogolaadeen inay qaabilaan. Mr. Salfini ayaa waxa uu ku socdaa baaritaan ku saabsan kaalinta uu ku leeyahay ismarwaaga. Dacwad ogayaasha Siili waxay fureen baaritaan ku saabsan go'doomin xeerar sharci ah, xarig aan sharci waafaqsaneyn, iyo awoodda uu si xun u isticmaalay. Waxa ay mudan doonaan 140 muhaajir kuwaasoo badidood u dhashay Eritrea ay dhalisay dibadbaxyo gudaha Talyaaniga ka dhacay toddobaadkii hore oo dhan, waxayna arrintaasi soo jiidatay indhaha caalamka. Markabka oo la yiraahdo Diisooti ayaa jibid dekedda Siili ee ku taalla Catania Isniintii, laakiin ilaa iyo Sabtidii shalay ahayd oo tiro aada u yar oo dad ah ayaa loo ogolaaday inay Talyaaniga galaan, waxaana ku jiray caruur aysan cidina la socon iyo dad xanuunsan kuwaasoo laba ka mid ah la sheegay inay qabaan cudurka qaaxada. Mr. Salfiri wuxuu diiday ruqsadda uu markabka ku dejinayo dadka saaran ilaa iyo inta midowga Yurub uu ku ogolaanayo in muhaajiriinta loo qaybiyo dalal kale, isagoo sheegay inuusan doonayn in muhaajiriintu ay culays ku noqdaan muwaadiniinta Talyaaniga. Qawaaniinta midowga Yurub waxaa ka mid ah in dadku ay magangelyo weydiistaan halka ay ka soo galaan Yurub, laakiinse Talyaanigu waxa uu si isa sii taraysa isu hortaagay doomaha. Isagoo oo hadlaya gabagabada ismarwaaga ayuu Mr. Salfini sheegay in baadariyaashu ay u furayaan irdahooda, quluubtooda iyo jeebabkooda dadka muhaajiriinta. Ireland iyo Albania ayaa la sheegay inay ogolaadeen in ay qaataan tiro muhaajiriin ka mid ah. Heshiiska ayaa yimid kadib markii qaramada midoobay ay ku codsatay dalalka xubnaha ka ah midowga Yurub in ay si dhaqso leh ugu yaboohaan meelo kale oo dib u dejin loogu sameeyo muhaajiriinta. Madaxa qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga wuxuu ku sheegay dalal uu soo saaray in Yurub ay aqoonsan tahay. Barnaamijku waxa uu noqonayaa bariga Itoobiya oo dib loogu soo celiyay isticmaalka adeega internetka. Deegaanada bariga Itoobiya oo dhulka Soomaalidana uu ku jiro ayaa waxaa dib u soo laabtay internetka oo laga jaray markii ay rabshaduhu ka bilowdeen horaantii bishan. Ujeedada internetka loo jaray lama sheegin, hase yeeshee in laga hortago in aan nacayb iyo rabshado dheeraad loo adeegsan in lagu huriyo. Hase yeeshee dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo xuquuqda helitaanka wararka waxa ay ku doodayaan in shacabka laga hor istaagay xuquuq ay
taasi oo ay lahaayeen. Arintan ayaa ku soo beegantay iyadoo la isugu yeeray baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida inay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo berri ka dhici doono magaalada Jigjiga. Inkastoo aan la sheegin arrimaha uu shirkaas ku saabsan yahay, ayaa haddana waxaa la filayaa inuu la xiriiro isbedelada dhowaan looga dhawaaqay Addis Ababa, sida calanka dowlad deegaanka iyo astaanta calanka. Wararka ka imaanaya Jigjiga ayaa iyaguna sheegaya in xarunta madaxtooyada magaaladaas lagu arkay ciidan military oo gaarka ah ka haya. Hore waxaa xarunta u ilaalin jiray ciidanka Liyu booliska oo ahaa ciidan uu abuuray madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar. Gudaha intaas ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Anigu xamdaya idinla socodsiinaya si aan warayaa dhinaca kamarada Axmed Xasan ayaa idiin soo saaray Zaki Ibraahim Cali, anagoo inoo korsameynaya mid lamida barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa siyaasi nabadgelyo.